ama madaxa calaamada commissionka ay markaas ay crosska ay ku taallo ama muxadalka waxa la yidhaahdo halkan haddaan usoo dhaqaaqno oo ka leexano marxuumku meesha uu ku jiro waxaa loo sheegay inay halkan ay haatan idiin muuqata asaga iyo saddex qof ayaa ku jira dadan kaale halkan ku istaagta adoo aniga waxaa igu muhiimsan in walaalkay meel gaalo ah wadaado badan baan weydiiyey wadaado waaweyn baan wacay sheekh cabdirashiid cali suufi sheekh cumar sheekh la dhaho finisbury bag masaajidyada waaweyn marka waxay igu dhaheen haduusan sharciga wadanka idinkaba liidin gaalba iskale haduusan sharciga diidaynin gabadhan runtii aada baan oola murugooday waxay ka sheekaysay dhacdo runtii aada u murug badan. Gabadhan wiil la dhashay oo walaalo ay yihiin ayaa wuxuu ku xanuunsaday dalka Ingiriiska gaar ahaan magaalada London. Walaalkeed waxaa ku dhacay sideeda noo sheegtay xanuunka dhanka dhimirka ah. Laakiin wuxuu ahaa nin daawo qaato islamarkaana waqti uu daawada qaato roonano islamarkaana fiican oo guri micnaa isagoo gaara degnaa. Waxay tiri walaalkii mar kastaba xaaladiis waan la socday waan u tegi jiray waan booqan jiray inkastoo mar kastoo aan booqdo micnaha aan dareemay inuu isa fogaanayo micnaha xanuunka ahay in micnaha ay kuusgarinaysay in micnaha aan dareemaya fogaansho camal oo haddii hab aan soo kale iga carari jiray qof kaloo micnaha aljanabi ii milayn jiray ugu dambeynta waxay tiri waxaan micnaha joojiyey wicitaanka saayidka ahaa waqti baan siiyey kadib waxay tiri bishiwo misix dhowr bilood ka bacdi hal mar baan booqan jiray halkaa mar oo aan booqdana dhibaataan kale kulmi jiray ayay tiri ayadoo micnaha sidaa ku wado waxaa dhacday in ay micnaha iyadii ilmaheedii ay ingiriis ka soo guuraan islamarkaana afrika usoo guuraan micna afrika bay tiri laakiin micnaha waddanku iyo meshii kale afrika dee waa wadan badan weeyaan waxaa dhacday waqti badan oo afrika ay joogtay kadib inay haddana laabatay in ay haddana walaalkeed micnaha ay soo booqatay kadib micnaha ay aragtay haddana micnaha xaaladii weliba mid kasi adag uu ku sugnaa ayadoo waxay tiri markaas aan booqan jiray haddana waxay dhahday waxaa ii suurtagashay in mar kale aan dib afrika ugu soo laabtay gaar ahaan magaalada nairobi ee caasimada dalka kenya anigu waxay tiri hooyadeedu xanuunsan halkaan micnaha sidaa isbitaal ugu geeyo ugu tigay bay tiri hooye markaan u tigay waxay tiri ayad nafta wa xanuunsanaad oo xanuunka dhanka imirka ku dhacay isbitaal aan geynayay oo ugu dambeyn waxay tiri hooyo way dhimata allah u naxariistee kadib marka dee maadaama akiin u imaaday hooyadii xanuunkeedii waxaa haddana go'aansaday in micnaha dee meeshii ilmeygii ay joogeen aniga ku noola ingiriiskiina ku laabto kadib markatay laabatay waxay dee isku day haddana sida caadigeedba in ay booqato gurigii islamarkaana walaalkeed u degnaa laakiin runtii waqti ay guriga micnaha booqatay waxay la kulantay murugo aada u weyn ee sidoo kale musiibo xanuunkeeda wadato waxay tiri gurigii waan qarqaraacay waqtigaan guriga qarqaracay nin kaloo madow ah oo walaalkii ahayn baa guriga iga furay wuxuuna ii sheegay nin la yidhahda suleymaan inuu guriga degnaan jiray laakiin haatan uu degnee waxaa marka ii suurtay oo tiri in haddana aan dib ugu soo laabto aan balwareysto micnaha deriskiisii maadaama aad kahor gabar micnaha oo deris ahaydo ayaa nafteeda aan soomaali ahayn oo ula sheekaysan jiray inaan wareysto kadib inay ii sheegeen in walaalkeed suleymaan uu geeriyooday oo weliba lix bilood ka hor inuu dhintay baa loo sheegay waxay tiri markaan dhahay sumaao sula waxay tiri he passed away six months ago meesha waxay tiri waan qaraxmay waxaa ii suurad gashay intee lagu duugay intee la geeyey waxaa jirta haddee wadamadaas hormaray process lamaro qof markuu geeriyoodo oo weliba sida iyada inoo sheegaysay micnaha gaas miya waxbaa micnaha saameeyey 24 hours buu micnaha guriga kudhex jiray kadib micnaha reerkiiba deriska waxay dareemeen gaas inuu guriga galay waxaa dhacday in askar la wacay askartii dadka dhan ismarkaana degnaayiin combomkaas in lasoo bixiyey
أو دبنتي إن ويل قولي الوجبي إسوم إن ميت أنا لقاس وصار وحالة دي بوجي سد عادي كده أو ده الله يستعمله بروسيس كبير مرتي ماشي من هالجي سدوا كله إحنا لش كيس قدامي هاد كله أس أو دبنت ولكن وحلو أسي قورة إسلامك كان عن دقت المسلمين اللي هو أسي تاوى حنون عنا الجونية ولكن كده عنا اللي حبيت قرب لنتي حدان لا شيء إن لا أسي حدان هو أسي قورة إسلامك كان الجالة ده وح أنت أكبر أرنتي مرؤة وحي تري ولالك وحلا أسي تري سد حقف أو يسوي أفرقها سد حقف كان جالة إني باب عنا إنه شيء تقولي دمر يكون جرت قبل وحلا لقلي لو أنن يسوق الدمر أيام أنا لا أصل سواء الله سبحانه ويل كان وقتي من عند أكس إنتاج مساء لمشاة أي ما تو قد عي وحل الوعي وح من عند فهم الكيس ما كان شكته قاف كم يكون من عند جريو فهم الكيس وقته بوجي أنتو كجرو وحال رد يعني من عند فهم الكيس سمعنا وما ذا حدو مسلمها سو قاتان بس ما كان حوالا بس ما كان ضد المسلمين إلا هذا لكن ويلكن حال قرب دولة لدرتي أو هيديس يسوق الأبيس وحكى لما هي سندرين قال إن أفريقيا يكون مغناه هو يدل على دوقة حمصة بناء هيديسي ويلكن بناء هو غيره ده حاطم حيلة ده وحاربا إن بناء أو عن دي حنونا دي مشروع استعادة دي قف كستو دي مانيا دي مشروع قف كمسلم إنه كعرمها إله سبحانه وتعالى الدنيا مو كاني الرزق مالو كاني هذا نوع حلو شيء إن عمله دمنا سو ماله تعطون ماله نتاعه دمنا سو وحيدري وح أنت يقدر بنت المشهد ما هنا ولكى ضدك على لا أصل ولا الدمر كجرت يسوي له سمري وحالي سلوان هو هسيا كوا كان ترى كل كله صار علماء وعي أو هم وين حيش اكتشفت شيء ده وحده أو دمنت وح حليش شيء هديم إنها ذلك منا وسندين منا نظام الدولة قش إن قفكة ودي صوص هاي قف كيسة هدي قش هاي إن منا لقص صاره ميت كولاركن مثل فيسة ماشي عيلة لو أنا أعصو إن قورها استمر كان ضد المسلمين إيكو أسين واللي بالشعب شعب شيد برا أفكر في تحت ريح إن منا جنازة تعمرك الوتكو دواتوين كقرباء إلى لا كميتها رنتي أنا مركرو أنا أنت مقالك عن داوني أنا ريزات كاسميني دي قعدة حال ما بك ريسن لين أو نين حامسنا أسبك عندنا حامون كتلك نمركا أو نوارنا إن كل حزقول اللي تجيو كل قلب مهركا لكن حساعة توي بعده وحدي لها قعدة الصوماليات هوية الصوماليات dadka ka Soomaaliyeed ee markaan wax haystaan ha garib seegan sida bixina walaalkeen ee halka oo soo bixday muqaalka saaxiibyo internet ku soo gogeynaya haday tahay mid kuwad oo channelkan asuub oo tahay ragga sanaya ina ku soo birtaan oo kamid noqotaan kumannaan ku kulaysan markaan u xiran hadii aad jirteen aad ayaa u mahadsantahay.